labada xisbi qaran ee u cidiyay kulmiyaya waxay maanta kulan albaabada u xidhan yihiin hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa kula qaateen guddidii dhexdhexaadinaya xisaabta siyaasadda dalka ee u cid kulmiyaya wadani kulankaasi oo warbaahintu dibajooga ahayd markii uu soo idlaaday waxa halkaasii uu goorayntii warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye kulmiye Axmed Cabdi Dheere isagoona faahfaahiyay qodobadii kulankaasi laga wada hadlay maanta waxa halkan isugu kaayay yaray guddidii nagu dhex jirtay saddexda xisbi ee labada madaxweyne ku xigeen ee hore ay hoggaaminayeen waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xisbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xisbiga wadani waxay kala kulmeen bay noo sheegeen haddii ilaahay yidhaahdo maalinta sabtida tobanka subaxnimo ayaanu wixii wara ee intaa ka badan idin siin doonaa waxay noo sheegeen waxay kala kulmeen wixii war ah dhammaan waxaan idiin sheegi doonaa sabtida haddii ilaahay yidhaahdo war alla waxa laali iyadoo taxanaa laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019ka ilaa iyo maanta wixii aanu soo marray oo dhan saddexda xisbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba waxaanu idinku sheegi doonaa sabtida haddii ilaahay yidhaahdo dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee ucid cabdinaasir qodax isagoona halkaasi ku sheegay in weli xisbiga ucid uu ku taagan yahay mowqifkii ahaa in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ku qabsoomaan dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno waxaa la socotay maalmaha inay axsaabtu ay sharciyo howlaha iyo ay ku jireen runtii saaka waxaan la kulanay un odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo sansaf akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday muxuu ahaayo oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbida isku yeedhay wadahadalladii hore markii ay dee istaageen wadahadalladan dambe furmayna dee bundhig u ahaa ayaanu runtii saa la socoteen maalintii dhowd aan halkan ka hadlaynayna aan idiin sheegnay waxay ahayd waxaanu idin idhi waxaanu ka warsugaynaa nimanka odayaasha ee madaxweyne ku-xigeenada iyo actriska isukaaya keenay baanu ka warsugaynaa baanu maalintii ugu dambeysa halka u kala tagnay aanu idinku warbixinay marka maanta inagu soo warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo sansaf akaademiyada iyo aqoonyaha badan oo runtii haldoor badan oo dalkan deedee una soo dagaalamay dhiig badan u soo shubay qaarkood u xidhnaayeen muddo badan u xidhnaayeen oo runtii dee taariikh halgan iyo mid waxqabadba dalkan ku lahaa oo runtii dee muxuu ahaayey horumarkiisa iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummaddana runtii dee usoo dagaalamay oo waqti ku soo mariyey usoo bixiyey ayaa runtii iyaguna markaa dee nagu warbixinayay inay halkii ay hawshii daynaga tegeen halkay u marayso markaa saak labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen xisbigii kale wadanina way runtii way la kulmeen shalay bay la kulmeen doorashooyinku 2019 sanadkan aynu ku jirno aakhirkiisa inoo qabsoomaan labada qodob baan runtii sii iftiimin lahaa laakiin wadahadallo sii ku bilaabeen iyo sanadkaa dhammaaday wixii activitiga aanu runtii hawsha action ku saabsanaa oo dhan sabsidaan idinla wadaagi doonaa haddii ilaahay naftan igu simo xariir maxamed koosaar star tv hargeysa